sorry way naga raali gelinayaa khadka idinka maadaan umaleynaya markaa si rtaabana waa ka go'an fiidiyowga halkii maan ka sii wadi doonaa insha allah intana kolley anana si fiican u bilaabin bay iga go'ay sheer gareyable insha allah sheer gareya waan duubayaa kolley waad dhegeysan doontaan waa soo laabtay haa khadka iga go'ay uma sahamay abaa khadka iga go'ay waa ku soo laabtay marka inta bartii baan ka sii wadanayaa insha allah kolley waxaan u malaynayaa fiidiyowgu kala go'aya markaas kale waxaan dhahayaa fiidiyowgu hore qaado fiidiyowgan kale ku kaba sheertii sheertii ha israacaa dadkiiyo dadkii ha wallaahi billaah dadkii kula socday ha kula socdaa ma fahantee hadalladiina hadalladii marka imaadeen rayaalo anigoo soo dadejinaya sheekadii magaransa ka bilaabayaba inantii fiidiyowgan kasoo duubay ka bilaabaya waayo dad baa youtube hadhow la geyn doonaa dad baa hadda soo geli doona dad baa dhihi doona maxaad ka hadlaysaa ma fahantee marka waan bilaabayaa insha allah ila socod wanaagsan qofkii ila socdina wuu ila soconaya qofkii kalena amiga xaqa ha kala qabsado marka imaadeen rayaha soo wicina waan arkaa qaarba isoo dalbanaya wicitaan joojiya joojiya insha allah goos goos ayuu iga noqday waa ku kaas marka hadalka waxaan idigu soo duubayaa inaan idigu soo gabagabeynaya gabadhii fiidiyo baan kasoo duubay walaalkeeda hooyadeed iyo aabaheed daleen waa sahra roble allah ya raxma raaxmin ilaahay ha u naxariisto sheegare bliis gaarsiiya walaalayaal gaarsiiya calaykum asalaam soo wada dhawaada soo wada dhawaa walaalo kun baaban arkaya anigee maa mahadsantahay waa mahadsantahay walaalo waxba mahaani daawashada dadku i daawanayaan oo ankow iyo laba inta igu jirtaa muhiimadeydu ma aha muhiimadeedu waxay tahay hal qofa hadduu i maqlo oo reerkaa ka mid ah oo warkaa u maqlo sayta kaamilo qaataan ummadda soomaaliyeedna waxaan tusayaa dadka sinjiga xun u dhashay inaan wallahi anagu maga buuxaan meelaha gaboobaa marka allah u naxariistaan leenahay intii dhimatay dhammaanteed iyo iyaduba marka arrintii bartii baan kasii wadanaya insha allah waa mahadsan tihiin sheergareeg gaarsii insha allah reerkii gaarsii qasbiyan way kugu jiraan tumaalada dhan ma wada xumo waa reer barcaan ku dhegsanay tumaalada reer barco tumaalada reer barco tumaalada reer barcaan ku dhegsanay ani maabtayaashay rumaan tumaala maabtayaasha rumaa tumaala marka iyaga weeyaan iyaga iyagu ku jiraan iyaguna qasab ku jira waa tumaal waa waxa weeye waa ku karbaashaya kuwa reerkiisa kuwa reerciga kuwa baydhaba kuwa magarsa jabuuti kuwa soomaaliyada kaloo dhan midna ma taabanayo waa kuwa barco weyaan kuwa karbaashaya suldaankooda weliba marka imaadee rayaalow lacag baa lasoo arooriyey ummadda soomaaliyeed soo arurseen saddex kun sideed boqol iyo sagaashan doolar baa lasoo arooriyey inanta filsan iyo inanta maxaa la dhahaaye la dhaho bishaaro cali baanto wariyaha ah isku reer gowlaalaabanahe ma garanaysa ay aabaheed sabax wadan jire sabaxi aabaheed maxaan fuura maxaa barkadooda biyo kasoo cabi magarsa bishaaraya marka waxa weeye calaashan labada hablood baa lacagta soo aruuriyey jawaaniyo suuraan bin ku xawilaa ba dhaheen adoo cabaar anigana beesha waa soo galay waan isla hadalnay hablay waan ismaqalnay waxaade weerar badan baan ku jiray sa wax ugu dhiciyo calaashan aaskii xabaashiiyo dadkii iyo wixii deen ogu laha marxumaddu markay magaransa anu tegan ka duubayey waxaa lai sheegay maadaamay sabool ahaayeen gabadha soo qaadatay markii walaalkeed hooyadeed iyo aabaheed dhaleen waa walaalka hooyadii aabihii dhalay markuu dayriyey walaashii uu yiri cudurka aydiska la dhahay walaashay qabtee ha la gubo ka yaahay soomaaliya ka yaahay ka yaacay tumaaladoo dhan ay wadnaceen sanka ka qabsadeen oo ay dhaheen xaabihii soo qaaday kabriidoo gabadha ha la gubo ay dhaheen ayay soo qaadatay gabadhan aan iminka fiidiyowga kasoo duubay gurigeeda waxay ku jirtaa boosh ayaan mawliid axmed xamdi halkan kala soo xidhiidaa abaay waxaad igala soo xidhiidaysaa messengerka amba messengerkayga xamdi galgacal xamdi halganba iyo qoran facebookayga amba beyshka tl ayaad usoo diraysaa fariinta markaasaan ku arkaya insha allahna kala soo dhexbaxaya qofkii doonaya beyshka tl amba beyshkayga xamdi galgacal salaam calayka hadduu soo qoro oo gudaha uu noo soo gelaya laakiin fiidiyowyadan markaan duubayna oo kale comitiga wuuna dhaafayaa markiiba ma ku noqon karayno dadkaas dhan kaama dhex raadin karayno marka luuqa noosoo kale qofkaasaan doonaynaa dad raadi waa telefonkayga waa lagu soo siinayaa inkastaan ragga ku adkeeyaan dumarka aan horay marka magaransa ula boodo marka imaadee rayaalow insha allah mawduuca ha iga saarina iniguna dhegeysta daawada anigana aan warka iisoo gudbiyo siduu yahay arrinta d netkana waan ka hadli doonaa sidun bal mar labaad khadkiiga xumaan aan warkana inii dadejiyo hadalku walaal bartiisaa loogu tagaa ani ciil baa ihaya waan yaaba war dadkeega haddii wax loo qaban lahaa dadkan gawooyaha laysku dhaho isku aabo maaha oo isku adeer maaha oo isku ehel maaha oo mid ka naxayo ma jirto oo mid u roon ma jirto oo iyagiiba cadow isku ah oo wallaahi anan been inii sheegay de sida dawaayo soomaaliya cadowba isku tahay isaaqaya daarood iyo hawiyo isma arki karayaan de dadkaasi ka yimaadeen
dadkaasi ka yimaadeen dadkaas waa isku guursadaan, way is jecel yihiin, way isku hiiliyaan, isku soomaali isku yihiin, waa islaayaan, waa isiliyaan, sax walaala dadkaasan kasoo jeedna anagana dadkaan baana de wakaas balaadu isku kar marka calaa kulli xaal reerka tumaalad ahba maanta haysta reer hargeysa inanti lacag baa loosoo reer sori lacag baa inanti loosoo aruuriyey marxumadi waanu tagay maalin jimcaan ka maranta kasoo duubay waan soo dhigay barihii bulshada reerka lambar baan kasoo qortay whatsapp ay leeyihiin oo inanta qishay ay leedahay sori may whatsapp waxaan kasoo qortay marxumadu dhimatay allah naxariista ay leedahay telefonkeeda marxumadu dhimatay allah naxariista telefonkeeda whatsapp ah ayaan kasoo qortay oo de whatsapp telefoonkan uu ku jiro baraha bulshada soo geliyay waxaa jira dad iga horeeyay afar bilood ka hor u tagay oo wariyaal ah oo ka duubay oo akoon u sameeyey akoonku waxa lacag kusoo dhacay 400 baa mila soo gaadhay mafaad lacag mila 400 gaadhaysa ayaa soo gaadhay sidan sheekada ku maqlay laga duubay oo weliba dadka wax ka duubay iyo dadka akoonka kale sameeyey labay keliya dadka wax ka duubay waxaan u malaynayaa haddaanan khaldareyn gabar saara kiin la dhaho inay ka duubtay kilibkaas youtubekeeda markaysan dad 400 wax noocaasa la gaarsiiyey haddaana khaldareyn saasan maqal xeeraha tumaalada wuu u yimaada ninka suldaanka isku sheegiya beesha tumaalad kasoo jeeda wuu u yimid kilib buu ka duubtay koobka shaah lagu cabo uu keenay telefoonkiisuna ku qortay gabadhi meela socota kabacdi wuxuu la sameeyey gabadhi adu hadlayaan kugu daalinin waan kasoo duubay kilibkii waan ka imid halkan aan imid waan soo galay safarkaygii haweenimad kane waan sii hadlay ablihii baan isla xidhiidhnay inantii milaa waxaan joogay saddex habeen mise waxaan joogay waxaan fahay 12 bisha bay dhibaatan jeclaa 8 bishana waa in laba habeen waxaan joogay 12 habeenimo marka hadba layla soo hadlay waxa la yiri saara roob la hadlay tay ku jirtay noloshay ku jirtay iyo xanuunkii aniga aan ogaa dawadi sisay jirkeedu u madhay dawo inuu nahay waa 6 bilood oo kaliya ku dilay boqolaalba 3 sano 4 sano oo qaba xanuunka oo markay haystaan dad daryeelaya xanuunka gaajo laga ilaalinayo dawadi la horta la dhinac taageeyay wax kasta oo loo qabanayo xoogaa noloshiisa laakiin ilaahay baa u qoray 6 bilood ku dilay waana qoraa maanta naftaadu ashashaa dhamaata dhimana saa laakiin sidii ruuxmay ku dhimatay walaalka hooyada iyo aabaha dhalan iyo inanta eedada u hayd markay sanka ka qabsadaan ay dhahaan halu gubo walaashay halu gubo eedadayo markay dhahaan alaab xumo u dhiban maysid ilaahay waxaanu ku keenay صح ولا لا لمبرتو دد كانت براها بلشده كله جرتي صاحبات الله هيدين شلي مركات سعون الساد وروح يقايا لهيد كدبو أردي مركي كان قاب صداء أي بريه بلشده كسوري قواية ما أنت إلا هيدو ما كاني هدان حانو صدو دي وحل الدوني يا بلال مصطفى يا عدنان إسماعيل حرسي إنا إصوري كان براها بلشده دعاه وكريه حتى حمد وحانو سنسى أسود دعية لكن هدين لقواية أسكا عمصان يوغنا معنا كست الله فالها كتيران bari kamaan qofka ii yimaaday soo bandhigo dadku dhan way ka wada xanaaqayaan way dadkii la shaqeynay sameeyaan leeyahay runta markaan isku sheegno sax wala la man khaldana way inuu ima arkaysan xanuunkayga jeer ayagu idii soo bandhiga mana ogaan kartaan sax wala la af carabina sax yahay la baa ka aqaanaa sorry marka gabadhi waxaan la sameeyay habeenkii bay dhimatay waxaan isla habeenkii walaal fan soo galay waan ka hadlay waxaan la hadlay gabadha la dhaho filsa baa soo qabtay waxay tiri walaal lacag intaas soo aruurtay waxa lagu yiri 25 ka bisha ayaa lagu siinayaa lacagta lagu ogoliya inaan 17 ka bisha mise 15 ka dhimatay mise 17 ka meelahaas ay dhimatay nimayaho taariikhda ay khaldan waa bisha 7 sidedaad kaliya ka soo wareegtay 9aad baan ku jirnaa weli meedkeedu uu qoyan yahay xabaasheeda dushada sirbiye iyo qadoo qoyan yahay inantii markaas la hadlay whatsappadi baan kala qoranay waxaan kor walaalay shalay markay ay magaranaysaa sekretarysay waxay tiri jawaani suraan iyo waxba layga dhiibin umada islaamka calaashan waxii soo sineen telefoon baan leeyahay hay ugu soo shubaan walaalayaal oo shalay oo nool bi u tagi waayeen bari bulshada soo lugay lacag ugu xawilina waan in ii sheegay lacagtan lacag niguna bixiseen maxamedan aniguna bixiyo maaha umada soomaaliyeed baa isku sadaqaysatay oo akoonka u sameysan ugu soo shubtay ha hadaba axankeed iyo kafanteeda hal raaciye walaaliyaal deyn wax lagu leeyahay kaga bixinay ha uga dhiibina waxay tiri xamdiyay aniga adigu baraha bulshada soo dhigta laakiin gabadh baa ana ii soo gudbisay filsaba ay u tiri waa ina ana gabadhi ka si amar qaata waa sax baan ku yiri waayo maadaama aniga soo dhigay inantaasna qaaday ku soo dirtay sheekadan isla qabsatay inta waa sax wasugayaa baan ku yiri jawaabta ligi isweya gabadh weela soo shaxay timidkii uu ii yaalay waxaan haysta male shalay walaalkadii ugu nacay ma soo gelin dadkii oo dhan waxa uu ma hayo
سوال بانه واد وقتها كوب كعانه ندور يشلي يعني كو ما قاحد كوب كعانه هو أرورنا إذا أنت إذا ده واحد نقاب كسكت دكتور حي أحد مرك أنا وحنو كده سون كو قاعدين وحنو هيا ماله إن هذا رأي له من كوب داري وحن عاوك وعاس أبي بريك فنسي يصدر أنا حتى صان غضي وحن هاي استماله له بحالك يقول قف أفرك كسر لفتي ودري مكرتان دو حتى عير قادنا يا عير دك يستأجس ودو شقين يشغلي كي يستأجس وفاهم كرتان عن كروح أنا هستمر هذا الصومالي كسر لابطي لكن واحد صمين كري هذا طبيعي طبعا كبشي تطبعت هاي تفقك وما قول على إني كسرت بودا وني محمد رشيد صحوي يعني طبيعي طبعا كي ما لها سيد وأنا جيلي ده طبيعي طبعا كي أنا جيلي ويا سيدات دي بشي أنا قايمت الصغار عشان ما لها سن شو جوا صح وما هتسنتين تدك تاريخ الجيلي ده دوبا قبادي واحد سمي عن كروح ولا رأي والحبله بان هذا العقبة الأرورية تذكر بان هذا يا لكن هذه هو حلم إذا ما سب بانكور حبله بان هذا حنكور ولا لا ولا عقب كل ما هو بال عقب نقول إياه لكن مركان ليف كسوق لي وحقيش يا جان خير كأن اللي يقوله العكشان بقولا ما دام حنون كعقبته قف مريه دقيا ما شفته قف صحرا دي كدقيا ما شفته لكن وحن صمينا بتري دروح شيدا درع شيدا تاقط شيدا أستدي طن دولار نسوي بنا تاقط الشيد كان هبيك استدرع شيدا هو استوقلنا وحن صمينا مركب برتا قف بحضو أيان قادنا كوريون كان صارنا ماشي الدحل بيوه مران بيجينا بيا هي طات كاسا قادة ملا سوعتها واي هي بانكوري بلطات خاصا مقرانا ساقنا او الدنيا ساسا برها بشوك سوقلي شير كريب رامشك إن شاء الله ولا لو قرسي غير كدون يفرين السوق لي يدون أنا قيل هاينا الدعية إن شاء الله مرحمة الدعية دوش إذا الله سبحانه استعاد بلايا دعني ورما هاي سانة والله ورما هاي سانة بل هولك واوين بعد عوا من جاب سنة يعني قوم جورو جنتك وحكي كورديان حكي كوسعدان دحل يدون بل لسكو هاي استعاد ورما هاي سانة شير قرية بليس قفت أسقف مسلنا يا هاي إلهي تقام تبي هاي سلاد دو تكوسي وعم تبي مراقرة ولا سوق على ذي دو تكته ما فهمتين قف إسلام وقف قابنا أول الله هاي ندرس هي حافظة تيران في عم بهد لكن حنوك الله أوكي لكن ولا الكثير أنت إذا ضوهي تقول نعم جوابي إما درس التحاد هي بسوق حشطة الصبال أخ الصجان إياه لها ستة جرجة أوبا نيسي بوش كل كتشرت أوبا نيسي حاف سألك كلا بدأ وان كتشرت عادي ما نمت نتيجة هذا العك هاي سنة قرص انتقاض شاب على ضرر بتاعي قرص انتقاض ضرر بس لها هاي جوية وأنا هاي سمح بين هذا إني فاني معي بس كما ردي من قصة دبي وحنكون ركورة شوران يتوان مكوي ما نكوي ما دان ما يبتر إحنا حافظ إحنا فري ما يبتر لمن ذهب شيء يا واحد الندر عيا أيوة فلان هذه اللي هو استعجب بيتر حنك جدا ودس تلك جدا ودس وحلا يقرطه مركا إنا يدي وجرده دجهد وجرده حنك أسا ولا شيء لجاه لي عم برهب بالشدة نقص ودهوان كاش شال رمبا في عن وحنا دي حنونا ذاك على جاه لي ولا شيء وايدين كمان دجنين سووا بعد ومدي وحوي عاوز يصدق يكون يسدد بقول يسقاشن دولار بيهبلها وش بين إن أنت وايد ما طي إن أنت حكوت المحاسة معي أردت أحن كي ولا يجلس بيا وما هي عن كل ولا للدجيسو مر هذا يدي ما طي ولا الكيد نبرعته وعدل وكوباد نقول هي إن أنت إذا قط هاي شيء شرف لو أصفا كون صدق يكون يصدق يكون يسدد بقول يسقاشن دولار ومدة صومالية كون صدق طي أيا كتيرة أكون كتيرة هبلها سنة صدرية تاسعة على قبل حنيا ولا لسه شرف له وأصفا كون اللي قفل بنت صار شيء si sharaf leh u aas bankuur ama haban kuur deynka gal u tag xafadaha jaarka u tag magaranaysay tukaamada farmasiyada wax wala qof meeshii degan ba tahay u tago xamaha shanef qofki bracaga ama garanaysay garanaya magaranaysay calaashad xooluhu lacagto saa 3 neef anigu qashay ala bari ahaan 300 ba laga siixabada 100 shanef oo mid 100 ah ay soo qaatay kawdi shanef oo mid 100 ah wad garanaysan حواشي هيك قدي شاهي لترني بريسكي الدونكي كفنتي كفنتي لا والله كفنتي ليش تطلع السوق عطاي حاول ابغى بقبع لعكم دولار جالس وعشان تنفع بشان بقولا ما جران كرتا أشيل شيل الكل بابورتي تحسيد قادس الدونكي لعك شان كون كون دولار عك بالك شان بقول نهرا الله والله المسادين اللي بقولي حتى كوني شان بقول بس السوق عطاي صدح الشك بعدي ما يدكيو يا لو حي مثل بطل مرة وحيت الآن يكون مد وحيت الآن وحلي ستيتن لينا منا وحيت لي ترحب بالله منا حتى جوجوش جورج وحنا بلا صدى معها جوجوش جورج أي سوقة تصبروا معها الصي ترى حد ولي ما يصارت السرير تيدي ما يصي أساس لا يجوا
waa imisa 8 waan ku siinaynaa dhe waa imisa 7 waan ku siinaynaa dhe waablay wax ka qaadan jirtay inta kalena dukaanka ugu leeyahay dadku ugu leeyihiin dawa okay waan bixinaynaa walaal subax qof dhintay maxay $8 laga weydiiyay $7 walaalayaal walaalayaan weydiiyeen anay ka bacdi gabadhi inankiiba aaskiiba walaalkii marka duhurkii ahayd asigii ordaya ninkii yiri halagubood umadaba ogtahay ayaa gurigu soo galay waxa islaamihii jaarka la ahaa dhinba ku qayliyay alhaalama yahay islaam ma tahay guriga ha soo gelin marxuumadu way dardaarata ninkaas meedkayga ma iman karayo bay tiri waa ka xaraam bay tiri ka bax tamiyuu ka baxay jawaaniyo suuraan baa la sugayay jawaaniyo suuraan baa yimid wuxuu sameeyey gacantu qusad halkaas la baxo walaashay dayn lagu lahaa haba yaraatee maba jirtaba dayn walaasha lagu lahaa haba yaraatee maba jirtaba waxna may cunay waxna may cabay lacag lagu leeyahay ma jirto babababba lacagaha dabada laga soo diray aniga halaygu soo diro maydkii baa yaala hadda maydkii baa yaala ogow walaalka xun waa kaas maydkii baa yaala hadda ogow inuu axankii keeno kafantii keeno dadkii ma garanaysa meesha yimid wax loo kariyay keeno inuu dhaho maxaasana xitaa haddii marka hore uu khalad galayba soomaa intaasoo ragga ku soo kordhiy wuxuu yiri aaskii markii laga soo dareeray wuu yimid wuxuu yiranayaa walaashii dhalkeed keena maxaa walaashu haysaa turaxadihii iyo goglihii dadkii deynka lahaaba u qaatee moobeelkan waa moobeel wuxuu ahaa moobeelada la siiya buu ahaa yurubta iminka aan joogna 20 euro ka joogaa 20 euro soomaaliyana mila $100 ku ka joogaa waa moobeeladii dhanka hadal la dhaho weyaan yaryar oo casaan ahaa fiidiyooga markaan duubayay agtaydu yaalay inaad aragteen in kala muujiy lambarkeeda ku jiray markaasi tiri moobeelkan ayaan haynaa wax dhexalkeedii moobeelkana waa kan hoo waa kaarkii markaa hablaha laga soo caawin lahaa oo weli kaarkii qaar baa dadkii wacaya walaal gabadhi may dhimatay walaal allah u naxariista walaal maxaga wax ugu soo dirnaa walaal qof wuxuu leeyahay wuxuu jiri kaarkan waxa lahayaay kaarkan bay naagtu qaadatay kaarkan bay lacag ka dhirigtay naagtan war ka qaaday shirkadii buu tegey shirkadii markuu hoota tegey buu yiri kaarkan ii xaniba walaashu way dhibatay kaarka xaniba kaarki waa la xaniba shirkada waqofka magaca saxna tashayta way geeriyo tadirada way xaniba waa la xaniba kaarki calaashan gabadhan gabadha haysay waxaa ka dhaadhacsan ninkan iyo dadkii duulimaadka gabadha ku soo qaaday miskiinto rafaadiso ama garansa gabadha xamuusinaysay u baradhaydo sagaal ciyaal haysata dhexda u xidhata waxaa lagu haystaa calaashan kaarkan baa lacag lagu soo shubaya soomaali baa lacag ku soo shubaysa gabadhii bay la soo hadashay xamdiye tacsidii baan fadhiyaa weli walaashay shalay baan aasa kama samrin weli ninkii waxaasu igu sameeyey kaarkii iga soo xidha waa kan haddana waxba ii tarmaaya moobeelkana maanta iga qaa ogow maxaalda wax la sheegayay bangi akoon bangi ay lahayd oo niman mas-uulka ahaayeena wuu ka haystu yiri akoon bangigayga anumana aqoonin siya baan kuri wuxuu leeyahay siya waxaan kuri walaal shalay markuu islaamta noolayd soo ninkii diiday maaha soo ninkii yiruguba maaha soo makhaarteedii ma haysataan sabab moobeelka yar xitaa u siisay maba siiseen baan kuri moobeelka $20 aniga madaxaaqay iminkana waxa weeye markaa whatsappki telefonkii buu ahaa markii la xidho whatsappkina xumaal telefoonka la iga soo raadiyeen way soo galeen saasaa nagu dhacday ugu walaalay ama kukaas taxsidi ma fadnaa waxay ku jiraan ninkan taxsidi dhigaynaa walaalay maxaa talaa taxsidi maan dhigaynaa haa waa imisa lacagan ugu lahaa 1500 dee isu soo iibinaa fafka la haddana magaraansa lacagta inanti 25 bisha lagu xidhaya in lagu magaraansa lagu xilligaas in la siinaya waa la soo diraya lacagta waxay noqoto deynkan baad ka bixinaysaaye ilaa hanti hadday haysato amba dhaxal haysato amba wax haysato waxeeda loo iibin lahaaye amba akoonka wuxuu ugu jiraan waxba ma haysatee ummada soomaaliyeed baa soo caawinaysee uu soo deynkii u raadi baan ku iri deynkii u raadi gabadh inanay dhasho oo bax kara gabadho oo dhulkaayo ka yimid bariga oo gabadh aroosanaya guriga jooga habeenka aan kilibka ka duubayay maalinta iyo malaakhira waa laysoo qalada ilaahay ugu ogyahay ilaahay ugu ogeeyay ma dhaarsan isma xigna waa naagtu maala ima xigto igumana aftirsato laakiin runtaa ka hadlayaan runtaa ku dhintaa waxay tiri inankaygaas laba neefaa guriga ku xidhnaa inankaygaasa doonay inuu gabadhan aroosto gabadhi wuu u joogtay aqalka wuxuu xidhanya wax kasta waa u diyaar laakiin iyada wasaasa aroosa aadin baa la sir oo inankaaga arooskiisa hadhisi
oo ma garanaysaa arooska ha aadin hadda calashanaagta gurigii arooskii iyo tuwaasadahoodii qarashkii adduunka baa ku baxayo waxay tiri waxba waan sinabayaa bay tiri bal inaan ka xitayada iyo tusay gu tiri goormaad inaan ka aroosaysa ayada ayamay soo ladnaatay bay tiri isaan kuri bay tiri iida carafo wixii ka dambeeyana arooseena inaan kaasoo xitaa guriga ugu joogo waan arka lixaaskiis arooska dhan baa loo baajeeyada xanuunkeeda inaan ku baryo dhul buu ku yimid oo ragga soo shaqaysto naagtu halkaa kala yimid halkan baa lagu aroosiyay oo habaryartii xanuunsana soo saa u taalo daaraddii jiifta lagu babirayo qowlalka biyo lagu siinayo ani aroosiya dandam lay tumi maayo bu yidhi waan sugaya intay geeriyo nololka dhacayso cashan gabadho sidii dunteeda wanaagsan tahay gabadhi haysay walaalkii hooyadii dhishayna oo ma garansa isku naaska jaqeen yuru guba u yiri gabadhii saddex ishe markay kasoo wareegta tacsidii baa la laabayay saddexdan iskaga laabayaa bay tiri saddex leef oo mid boqolaa bay soo iibisay raashinkii bay soo iibisay madax shubkii islaamaha loogu shubay soo iibisay kambooyin la bixiyo iyo xinno la marmarsadiyo waxyaabahaasay soo iibisay lacag haddana lix boqol iyo bafaf ah baa gashay maa laba kun iyo hudhodho bay lacagtii noqotay niman baa u yimid telefishin wata waxay dhaheen $2,000 baan wadnaa tii markaa lama dirin america marka inantay filsane niman kalaa marka waxay sameeyeen niman habar jeclaanahay maraykan bay joogaan waa taga silayaal lacag $2,000 ku wadnaa marxuumadaas ayaan u wadnay dhimatay maadaama dhimatay wixii deen lagu leeyahay kaga bixi waxna adigu qaado maadaama adigu haysa xaq waa u leedahay kamarad baa laga dubay gabadhi waxay dhaheen $500 baan ugu daraynaa anaga ugu daraynaa 1,500 ho $100 waxaad siisaa ninka telefishinka kaa duubaya 600 baa halka kamara lagaga qaaday iyadoo haysa 1,400 ayay la soo hadashay hantii 1,400 baan hayaa saasaa dhacday maxaa la diinkan intaa sana lagu leeyahay dee walaalay diinkana ka bixi dee maxaa la wixii kaasoo wixii soo hadhana dee waa lagaa bixinayaa diinka lacagta kala imanaysa markiiba naag baa soo wacday xamar been waxaan joogaa ma sharaxa weynta tagta maxay ahayd casimadooda maxay ahayd in soo qabta reexan weynta meesha degi jirta maxay ahayd in soo qorabalnimayo magaaladoodii maxay ahayd waxayna ku dhacayda soo qora reexan weynta meeshay degto baydhaba baydhaba yes afa kuma go baydhabaan jooga waxaan ahay ma garanaysaa gabar soomaaliyeed waxaan doonayaa inaan baa kalkacyo jooga gaadhi baan leeyahay gaadhigaasan sadaqadu la baxaya marxumadan daawada waxaan doonayaa gaadhiga baydhaba jooga jooga maxaa la dhahaa kaalkacyo inaan inii soo diro gaadhiga barcamarku soo gaadhay inaad u iibisaan majaajidda u gelisaan ma garanaysaa ma ku sadaqaysta reerka intan aniga soo wicinba hunguri baaba qaado waxay dhahaan gaadhi baana loo soo wadaa gaadhigaasa dhiibinaynaayo waa kaaso majaajidaan ku dhisaynaayo waa kaaso sadaqa fadiil ha u noqoto mucaamada dhisan aqoonta waxay ku darsanayna laylama soo hadlin aniga laylama soo socosina waa dad iska badowo baraha bulshadana fahamsanayne intay carareen ba maxaad u baahanteen lacag $300 u baahanoo shidaalku ku soo baxayay ani gaadhiga waan bixiyey inaan ka magaransa wuxuu jidka ku soo celiyay shidaalka $300 weeyaan hata telefoonka $300 ku shuba inaan kana la hadla ilaahow haddan been shirgiya wlaadayga qaar inaan codadkiinii daarayahay gabadhii markay shakiday waxay samaysamarkadaba codadbay iga soo duubi doontahay $300 baa telefoonka lagu dira drink waa dadka qalinshubatada ah gabadh dhimatay oo masaakiin ah ayaan bixinayaa baabuur siinaya lacagta mobaylka kusoo shuba war imaadareer sheekadan weliga ma maqsheen aniga waaban yaqiba $300 bay dhii kusiiya kaalkacyo $300 kaga dhaceen mobayl lambar ah ninku kalkacyo ninka bal masaajiy inaadeer istabti baan taaganahay waan soo baxaya shidaalkiibaa iga maqan $300 bay gu tiri gabadhaasa kuusoo diraysa lambarka wax baa laygu yiri keen $300 ii soo dir $300 hadda ii soo dir baabuurkii shida kadinku ta sheerkinan tayacinba $300 ku shugeen subaan labaadkiiba soo wacee malabaadkan kasoo wacday gabadhii whatsappkayga cod kusoo duubta iyo gabadhii hadlasalaada mahay maqlaysaa walaalay haddaad $200 kale heli kartid $200 kale kusoo shuba mobeelka maxaa la dhahay gaadhigii waxaa lagu qabsaday kaalintii shidaalkaa la yidhi ku bixi maysa taarikada kuugu xidhane waa waxaan weligii la arag haddana ninkii hadlaya naa walaal ma iga soo dirtid $200 dee $200 soo dir gaadhigan ma rabtaan miya aniga waa inii keenaya furahayna siinaya codkiiba dhegeystay nantiiba codkiigu soo siisay xamdiye bal codadkaa dhegeysana soo gaadh balna soo gaadh dad baana dhacee
codadkii baan dhegaystay codadkii aan dhammaystirnin baan waxaa naamaad waalan tihiin xagee lagu arkay naag kuleh gaari baan bixinayaa sadaqa ula baxaya aan soo dhiibaya lacag ii soo dira sabab naa waxaan dadkan waa dad wax sirxaya waa dad magarasa dadka qalashubata ah waa dad inii soo heshiiyey waa dad magaransa inigu wax inaga cunaya sheekadan magaransa north america ka socota bakhtiyaan siib waxaa ku samayso lacagtaa soo shubo fiisaha qaado waa sheekadaas wadamadan bay ka socotaa magaransa ajnabigan joogno waa tuugo waa dad wana dhacaya naa joojiya ma shubtay saddex boqol baa shubo naamaad waalanta wallahi saddex boqol baa shubo hay magana laba boqol baana laga fadhiya ma shubi kartaan naagtana balog hadda saara baa ku hadda balog saara naagta balog baa la saaraya ninkii gaadhiguna saahay nagu dhaafo gaadhiga xagu joogaabaa waa qalashubata qof sadaqa la baxaya lacag soo dirle baan ku yiri hadday bixinsa sadaqa ta inta iibiso imisaa jilicsan iyo imisaa wadamadeena ku dhibaatoon iyo kuwaasay siin lahayd baan ku yiri qof somaliland joogo bara hore dhintan sadaqa gaadhusa siinaya waa been baan dhir ee iska xira waa dad qalashubata ah oo ina dhacaya sadexaa boqolna sadaqa inay tahay baan ku yiri waa garanaysaa dad islaameed baa soo bixiya weliba gabadhii kun iyo afartii boqol saddex boqol baa laga dhacay maxaa usoo haray kun iyo boqol baa usoo haray kun iyo boqolkiiba ila carartay waxay geysay adugu mid sideed boqol kun hayba sideedi boqol siisa habeenkii milaha alabariga kunkii iyo sideed boqol geysa xamdiye lacagta deynka waa bila aadan inta kale way cuni kartaa waa qof hayay oo sabool ah oo markasta lasoo dhibaatootay oo kusoo qabanaya sagal buraca isaga baayo waa shay ka cajiib ah wallahi billahi ina gacan baan u taagay dadkaas gabadhii waxa ay samaysay sideed boqol bay deynkii bixisa way soo wacda waxaad walaal sideed boqol baan deynkii bixiyey saddex boqol waa laga dhacay boqolna waxaan siiyey ninkii trifashinka laga duubiyey shan boqolna majaajid baa loogu daray labadii kun dee sidaa u ogo waa sax baan ku yiri walaale waa si fiican wax fiican baad samaysay guud baan kuri horay usocod waa la cararay hooyaday baa loo tago waxaa la yiri hayaay inantaadii baa barihii bulshada waxay gelisay sanfiidiyowyadii lacagtii adduunkaa socota gabadhii lacag baa ku socota way taajirtay wax kastay haysataa lacag baa reerkii ku socota hadda waa reerkii kaarkiina laga qaaday waa hooyaday baa isoo wacday hooyoy saasaa laygu yiri waxaan kuri hooyo dadkeena waa dad xunxun baan iri gabadha iyadoo xanuunsasa shalay muutay haa inanta dhabarka kaa dambaysa oo jiingabin ugu kala xidhantay maxay u tahay eedusa naag taajirada ma aha eedadoo ka kacanayna loo dawaraya hooya xay ma ahay haabu tiri shalay markan baraha bulshada soo dhigo ilaahay dadka ummadda soomaaliya xagaysiya deynkiina laga bixiyay si fiicanna loo aasay maxaa loo daba socdaa gabadha hooya waa khalad bay tiri haddaba waa saasay haddii malaayiin dollar la siinayo horay u socokna baa kura hooya dadka waxaalahna waa dadka ila dhalatiya dadka ninkan do isla dhalasho wixiiba waa inaan sadex imaaday maadara saddexaad bay yeene hooyo waxaa dhigta ha u degin hooyo hal midan kaa dardaar waliya tiri gabadhaas way dhimatay lacag xaqeeda laga soo qaado iyo magaceeda lagu soo helay hooyo ha cunin bay tiri hooyaday bal hooyaday deeqrigeed waxaan kuri hooyo hooyo saa taha anima lambar baan haystaa lacaga laygu soo shubayo anima mani qofa qurbaha lacaga igu soo diraya waxaas hooyo aniga wax iga soo gaadhaya malah baan ku yiray casho hooyaday waxay ka cararaysaa qofka wuu dhintay dhiiggiisiyaa la cunin cama maya baan kuri hooyaan waxba igama soo gaadhayaan lacag aniga laygu soo shubayana maaha baraha bulshadan geliyana waxay tahay facebooka neefka duuba marki dambena waanu hadla hablihiyo dadkiina waxbaan usoo dhiciyay deynkii baan ka bixiyay si fiican baa loo aasay inta lagu haysto ee hooyo waxaan aniga aan cunaya ii imanaysa maaha baan ku yiri haa maya hooyo waxaan moodaynaa lacagta adiga lagugu soo xawilayo xamdi baa lacag soo dirtay baa laleya waxaan moodaya lacagta lagugu soo xawilaya lacagtaas hooyo gurigeena yay soo gelin hooyo gurigeena mayla socotaa lacagtaas gurigeena hooyo yayna soo gelin bay tiri annagana ha noo soo dirin adigana ha cunin waxaan hooyo ani akoonkaba ma furin hablaa furay maraykan baa lacagta laga diray shaqo kumali telefoonadooda ku dhacaysay hooyo waxaan anagu shaqo kulaya male gacan baan ka taagtay baan harut blog baad qaadanaysaa bo waaday blog iska qaada insha allah maba daawan karta dacadkayga wax xasaasiyad baa ku haysa inta waxbun baan iska bloogaya sidiiba markaa waxaa dhacday waa bloga raalli noqday insha allah inta la socota sidiiba waxaa dhacday markaa ninkii ayaa cararay maxkamaddu tigi gabadhii markay dhimatay la aasay intaa maxkamadda la degin baa waxaan la hadlay filsan waxaa tiri lacagtii alxamdulilah shalay baan dira oo walaal markaa shalay dirtay maxaad igu sheegi weyday shalay baan dirnayo waxaan ku qorshayna ma garanaysaa inaad gabadhiina kun loo geeyo gabadha haysay labada kun iyo sideeda boqolna dad kaloo masaakiina la siiyo waxaan kuru aad qaldan tihiin
lacag deyn aa gabadha lagu leeyahy 500 markan kariibka kadu waa lagu lahaa sn kun habeenkay dhimatayba qarshka shan neef oo adhiya ayaa lagu qalay oo $500 dolara aana hadda ka yimid aanaa 3 neef soo iibsaday ma garanaysaa calasha waanu xisaabay lacag saasaa gabadhii gashay wixii xitaa mobeelkooda ugu dhaca loo xisaabin maayo ha cunto waayo waa gabadh haysay ha cunto meesha doonta ha kala dhacda waayo iyada u badheedhe walaalkeed basanka ka qabsaday inuu xili gubo iyada soo xambaarta gurigaysa xanasi u kala badhay baan ku yiri waxa ilaahay ummadda islaamka ka sii ha cunto hadday doonto ee laakiin deynka hala bixiyo 2500 baa lagu leeyahay bay dhaheen deyna bal deynka hala bixiyo waxay tidhi bal waa helikuna bal dib isku noqdo annaba iyadii baan waconaya waa maanta isheegi doonto 800 ka hore tegsatina 800 baa iska bixiyo 1700 baa igu hadhay okay waan soo oonaa alxamdulilah 1700 baa ku hadhay 800 baa iska bixisay walaalay waxaad samaysaa 2890 dollar 1700 iyadii ha loo geeyo ma fahantin oo deynkii ah nin kaloo xanuunsanayaa jira oo jaar ah oo iyada imaadeer yihiin oo sabo ah isagana walaalay isaga waa ku baxaysan waa inaadirti rum isagana waa cali saleemaan warsame iyaduna wax way saara roob la warsame way ku baxaysaa isagaba sadaqada iyada loo soo ururiyey isagana wuxuu ka geeyey gabadha kala sheegisana xanuunsanaysana wuxuu geeyey waa saxbi hablay igu dhaheen sooraan baa hadda la hadlayna waa soraan lambarkiisa siiya soraan lambarkiisa la siiya soraankii baa waxaan ku soraan oo soraan aniga calaamu salaam gaar xam sultaan lif dhaw waa ku garanayaa si fiican soraan oo tabeen dhowid baa lahaa inaga rifooda waa istaheshiin hota suuri waa saxo soo dhawoo niw saasa jirto ni oo hablu lacag ay igu soo direen hablu waxay ku dhaheen hadii labo qof inta u kala geeya $1000 gabadhii haysay gabadha dhibaato u geeya waxaan qurmaya lacagta ayaa loo soo aruuriyey sa marxumada looma soo arkin ha marxumada deyn baa lagu leeyahy deynka lagu leeyahayna intay meydka ahayd baa 1500 ka badan gasha waayo anaa fasaxo iri usoo qala xoolo si fiican u aasaana iri marka u horeysa feeristi deynka lagaga nadiif garayo wixii soo hadha mijaajid ha lagu daro wixii soo hadha ha loo geeyo dad kale masaakiinta la dad keliga may baahnayn dad badan baa baahan dee waayahay hablihii bal ma garanaysaa la hadlo dee warkan maada huba war anagaa hubnay ina dhegeysa noogu jir khadka baan kurniyo filsan baan soo qabta soraano may maqlaysaa ha filsanna waatan filsanay u warab filsan baa tiri soraano xamdi baan la soo hadashay arrinta sidii way iska bedeshay 1700 reerkii guddoonsiya inanti kale xanuunsanaysana inta kale u geeya inaan ka xanuunsanaysay sheegaysana $200 u geeya dee arrinta sidii ku dhameeya waayahay uu yiri reerka waxaan kurna way lili imanaya iska sugo 3 cisho ka bacdi baa loo tegey 3 cisho ka bacdi markii loo tegey 1700 baa loo dhiibay waatan baa 1700 ninka kale xanuunsanaya xamdi sheegaysana bal noo geeyo ninkii kale loo tego $200 baa la siiyey video baa laga duubay ilaa hadda baraha bulshada lama soo gelin waxyaabahan aniga isjawaanaysanaan ku haysta oo waxyaabahaas ninkii kamarad baa laga duubay waxaa loo yeedhay yaasiin balbalaasha loo yeedhay yaasiin balbalaasha waa nin habaryo niso si fiican videoyada duubay ninkii soo saaray weeyaan waa laga duubay kamarad baa laga duubay ilaa ma hadda ninkii bukaanka ah baraha bulshada lama soo dhigin hadday usoo dhiibaan filisan amba usoo dhiibaan hablaha kale dee isagana waa la caawinaa soma hadda waxaa la sheegay indhaha caad inuu ka fuulay xitaa ma garanaysaa khalaas tiisa dhammaatay si socoto jisiyateena siman kabacdi adigu hadli aan kugu daalina hablihii deynkii bay bixiyeen alxamdulilah karkii waa naga dhacay galgacaley wuu iducaysaa mar kasta jannadan kugu dhici jannadan kugu dhici lacag $300 ayaa usoo dhacday oo telefoon uga soo dhacday umayo waa loo keenay gurigaaba loogu keenay mala sooraanka la sugay mise jawaanka xamdiyey deynkiina waan bixi wax maantana lagu leeyahay ma jirto lacag $300 ayaa la keenay maxaa sameeya dee walaalay waaba ilaahay baabu ku siiyey ilaahaygii islaamka kaa dhigaabu ku siiyey alxamdulilah dheh salaada shukru tuko walaalay wax ku qabso buushkii inanta gugula jirtay iyo adduunkii ku nadaaf kareen oo ciiddii iyo dhulkii ma garansa ay kuma tegaysay ku saxaroonaysa iska qod oo iska xaado oo iska sidhahdo $300 ilaa qof runtaa la sheega walaalay saasaan gabadha ku waayahay gabadhii 300 bay qaaday waxay samaysay jiingado 4 jiingado bay soo iibsatay 4 jiingado ba fahmis $200 bay bacaa ka joogan 4 ka jiingado calaad xabad waa $5 4 jiingado bay soo iibsatay daaradda ood bay ahayd daaradda waxay ku soo wareejisatay jiingadihii ma garanaysaa ee buulkii ay ku wada jireen hal buul ay inta marxuumada dhimatay inta kale ku wada jireen hoosti hoose jiingado isa u saxsixisay dadka saboolkaad garanaya isa u saxsixisay ka dhigatay xalka sarna mariyi bay ku dadadatay sawirro iga soo qaada alxamdulillah bati intaas ay jirto intina waa soo sistay walaal khayr baa ku rajaynaya inaan ka habaryeelihii baa yimid inaankii markaa inaanta sidii bay ku dhibata waxaa ka soo wareegtay islaba isbuuc inanka habaryarihiiba waxay ka yimaadeen wajaa la degan labo waxay dhaheen inankiiban dhisayna hadaba maadaama gabadhii dhimatay inaan ka dhisayna
inanki waxa habeenkii la dhisay arooskii halkaas aan kala soo dejiyay alxamdulillaah dhista baan horeysay inanki la qaroos bug hayay naagta lacag bay haysatay dhaxal bay ka dhimatay waan ninkii telefoon buu qabsaday hayay soo yaacay tu boosas joogtay walaashooda walaalay soo carareey telefoonku uu qabsaday tu jabuuta joogtay na soo carareey walaashin dhaxal bay ka dhimatay reerkii sandaqada cadcad bay dhisteen hadda sandaqadaha maaha gurigooda may dhisan sandaqadaha ana fasaxay daaradda ayaa lagu soo ooday waa ood camal saas loo tagtay wari walba ta taagina laba xabaas la isku dulsaa sida daaradda lagu ooda mushkil weyn ku jirtaa gabadhii bal hadii umada Soomaaliyeed maanta gabadhaas musbalood u dhisi lahayd maxay sameyn lahayd walaalayaal gabadhaanta iyada xamsan saxanka lagu nacay soo qaadato keesta gurigeeda hadii musbalood loo dhisi lahayd maxay sameyn lahayd bagaar loo yimid talaayo la tii boosasana way soo orod tii jabuutina way soo orota warqad bal qaraacday maxkamadii jag habeenkii arooska imku gali rabay ahay warqadii markaa la qaraacday maxkamad baa lagii subaxii baa waran loo keenay dalab wa inantii hooyadeed wa inaan yaro marka hooyad la degan iyo gabadhii inantii haysay aan bari sagaalka subaxnimo xaqbada inaga rabaa arooska caawa rabaa inuu dhaco waa la baajiyay arooska ninkii wax loo tagay hoteelka waa la barbariyay walaal dib noogu dhigay maxkamadii baa la tagay maxkamadii markii la tagay ba lacag buu waayay qaday oo ku dacdac wada askartii laaluushkii wixii buu waayay meelo socda ka bacdi wuxuu sameeyay halkii wuxuu sameeyay oo ninkii uu ka dhacay maxkamadii hablihi baa tagay maxaa lagu soo dacweeyay waanagana ninkaas ayna soo dacweeyay lacag $20,000 ah hadda eeg $20,000 ah oo dhaxab ah oo marxumadaas u haysatay iyadoo lagu soo dacweeyay hablihi ma xaq aad saaray ma marxumadii shalay dhimatay umadda bulshada aan dhignay umadda Soomaalida u soo baahaysay dukaamada iyo xaafadaha iyo jaarkii haysto umadii joogaan dadkii bacdiya baahay la guriyay dadkii waxay ugu raday taagan yihiin ayaa la leeyahay dhalbi haysto lacag bi haysto ka dhimatada cunteen daa diyaar baan u nahay beter inaan tiro sagii baa maxkamaddii wacday waa soo socdaa halkan aan maraya waan xanuunsanayaa farmasiin baan ku jiraa faleen baa igu xidhan isuga isidin yeela ikee halkii baa waxa la sameeyay hadal yaa inagu daleen walaalayaal oo inuu isaga gabagabeeyay habli waxa lagu yiri warqadda maxkamaddii soo teeb qaraacday waxa la yiri orodo gurigaaga tag haduu ninkaas ku yimaadana boolis baa lagu waa dacwad baa ka dhiganaysaa bal imi ku xitaa aroos baan leeyahay xidigan baan ahay anigu sidan baan ahay baraha bulshada la dhigay gabadhii youtube-yada ku jirta ummadda soomaaliyeed bay soo caawisay kowlkii kafankeediya waxba waxa isiinaya waa dadka isaga gabadha xanuunkaasaa ku dhacay xanuunka xun baa ku dhacay hala guba buu yiri dhibkaas ay geystay gabadh ilaahay khayr haasiyada bariga bulshada ma taqaanto cid lacag kasoo dirisayna ma taqaanto waxay kaga dhigtay gabadh maxaa la dhahaye dabadaha ka timido ama garanaysaay khayr allah haasiya khayr qabta ayaa baraha bulshada isoo dhigtay taas madaxeedan lagu caawiyey ayay kaga dhigtay gabadhi waxaan kuri la soo hadashay xitaa ninka qaadiga maxkamadda haystaani anaa sheegay wax kasta runta abeenka iyo maqyaama la isu qalada inay tiri walaalkii xitaa yuu yimaanayna halkii baa waxa la sameeyay moobeelkii iyo moobeelkii intu carru kaarki ka saxid moobeelkii ka qaata gabadhi waxaan kuri kadeed ku ridi maxafal yiri haddana aduu ninkii subaxii markuu waagu bari habli weyskii maadan harooskii abeenkii dambaa la dhigtay subaxii dambe waxa u yimid jawaan haddaba leeg jawaan baa u yimid jawaan sawraan ma hayo jawaab markaas wuxuu ku yiri na walaalay ninkii wuxuu yiri $100 haday isiiso haday eeg $100 haday isiiso waan eenay magaraas dacwada waan laabanaya ee $100 keen gabadhu waxay tiri marba hayo way soo wacday xamdii maanta ifuro maxaa kugu furtay na balaayadan ilaahay daba dhigaan waxba haysan $100 buu yiri soo dir haysiiso waa walaalushu wakaadki maxaa sameeyaa walaalay markaasaan kurnayay waxba maad cunin waxba maad dicin gabadhu maxaa haysi gogosha yaridii turax haddina soo labadaagooda deyn ku lahayntay yimaadeen umay qaadan moobeelkiina soo qaamuu qaadan afarta xabo jaqafu howeelkaana u daadi waxaad u haysa male soomaaliya oo dhan baa oo ku aragta baraha bulshada dhan buu ku jira adduunka dhan buu yaalaa fiidiyogu iyo codadkaaga dirisay naha walaalay halaaluushii ninkani kiriska habaan ku sidii bihe laaluushkiina tiri waxba ma hayo wuxuu soo kaxaystay suldaanka beesha tumaaleed ayuu iyagoo dhan rag iyo dumar looma kala hadhin gabadhii gabadhidii baa la xiniyey tow baa la yiriyo nin wax yaqaana oo dadka sasirxa oo ma garanaysa ma rabaydina qabiilkiisa sheego haddaan qabiilkiisa sheego adigu tufaysana dhowe ayaa loo tago inanti wax looga soo qabto sixir baa loo soo qabto sixirka baa la qaado inantu dhashay de inanti haysa biyi lagu sixirka lagu shubo
inantii baa waalatay oo maryihii bay dhigtay dhaq maxkamaddii marba waraaqo soo dirtay inantii baa iga bogtay dibi joojiya dhakhtarka barcaan la geeyay wadnaheedii baa sawirmi waayay argeysa loola carara markii dambe dhakhaatiirtii negative waxba ma qabtay wadaada loogu yeeyay quraan badan baa la saaray waxaa la yiri sixir baa haya biyo sixir baa lagu shubay ninkaas noocayna waxaa saraax looga soo qabtay dadkaasaa la soo qabtay dadkii wax ka dhexeeyay inantii gurigii baa la keenay inantii oo dhimanaan noolayna inantii inantu dhashay maxaa lagu cunayaa oo lagu haystaa lacagtii dhaxalka dhaxalka xaq ku yaalay maxaa shalay dhaxal hadduu jiro wax loogu qaban waayay xamdiyey saasaa jirta waxaan idiiska dulqaata qur-aankiina is aqriya markasta qalkiina magaranaysaa qur-aanka ka sheegta ilaahay isku xawila baan ku yiri anigi imanka dhexigtaan anigu idhigu tumaalka tumaal baad ii tihiin anu naagma dhibaana naga ahay laakiin ilaahay dartii baynagu caawinayay imankana ilaahay dartii walaalayada iga codsatay baraha bulshada ii soo dhig ummadda soomaaliyeed xamdiyaha ii soo duceeyaan ba igu tiri gabadhii maxkamad bay ku jirtaa ummadda soomaaliyeed kuwii shalay waxay siiyey hoo iyo hiil ba ila garab istaagay walaasha ila aasay maanta aan xasuus ku haysta 300 doolar ay soo dhacday inaan sandaqadaha siistay walaalay dadkii waxaad ii weydiisaa duco inantaydi waa sakaraad sariir bay saarantay waa la iga sarxay anigana waxay tiri waan xanuunsanayaa marna waan dhacaa marna waan kufaa maxkamad baan igu socota ummadda soomaaliyeed ii soo duceeyda walaalayaal uu duceeyin u lahay ninkaas masuubada ah oo dadkan shalay tuulo xaggay joogeen lix dood bay nintan rafaadiso gurigeeda nintan ku haysee xalkay ku maqnaayeen anigu waxaan ka yaaba waxaas maxay shalay wuxuu ugu qaban waayay inantan xanuunsanaysa maanta dhexalka loo raadinayo inantan dhexalka loo raadinayo maanta maxay wax ugu qaban waayay haddana dhexalka waxaa calaashan qofku markuu seedka loo sameeyay haddii xitaa seed lacag ugu jiri lahayd nin bay ku qortay caashan gabadhu waxay ahayd gabadh bulsho ahoo iska basaasanto cid kasta iska guursatay ahayd jilaad iyo jilic aan kala saarin qabiil kasta aan soomaali ka guursatay ahayd allahuna xirista marxuumadda kabacdi nin kaloo qabiilada kaloo mar qabi jiray ayay ku qortay seedkii dacaw hadda dhintay ninkayga iskale ninkii baaba seedkii tago loo tagay meeshiiyo wax ku jira maba lahal lacag may la socotaan dee walaalayaalo bal arintaas mayna arrin mucjiso ahayn gabadhii maxkamad baa ku socota imika maxkamadda waxay igu tiri jimcihii maanta waa jimce sabtida amba axadda amba isniinta inoo soo gebagaboobaysa ninkana waxaa lagu yiri soo keen cadeymihii keen maxaa la hantida xaggay ka katimid keen shan iyo labaatan kun xaggay kasoo galeen sheeg madhul buu ahaa madaxla buu ahaa makeer buu ahaa maya anaga 25 kun waxaa noogu filan booska ku fadhida naagtan hana looga raro naabalindhaadkaanta adaya gabadha 9 ciyaala haysato booskay ku fadhida caruurteeda ku korsantaa la hungureynaya ay gabadha xanuunsanaysa geed u keentay booskaasaa noogu filan baa 25 kun booskaasaa noogu filan oo 25 maanta hadday haysato marxuumadii dhintay baraha bulshada miyaan soo dhigi lahaa 25 hadday haysato walaal isweydii adiga isweydii makay daawanaya walaal 25 hadday haysato marxuumada oo doolar 25 kun oo doolar hadday haysato oo dhaxla akoon mayna ku shubateen 25 kun oo doolar hadday haysato oo dhaxla dad mayna u dhiibateen 25 kun oo doolar dhaxla hadday haysan lahay walaalayaalo miyayna isku daweyseen ma midhka kaniinka loo dawari lahaa ma koobka caanaha loo dawari lahaa ma baraha bulshada maanta is soo dhigi lahaa iyadoo sidii ahayd aad arkiseen walaalayaalo waanu waan la yaabsanay maxkamadda Soomaaliland cadaalad waa inay ka shaqaysaa gabadhaas masaakiinta xaq dara lagu haystaa walaashiibuu shalay nacay yiri hala gubo aids bay qabtaa ma arki karayno hana laga magaranaysa hana laga saaro isanka ka qabsadeen oo aniga maanta iyo maal aakhira wax laysoo qalada ana farmasiin antay dir ka mudaya inayna qaab xignayd saa qaabku ka faydna bris pasta saa cunaysay markay aragtay soo dumarkan aana dumarka ma arkayni markaan ma garanay way iga sii jeedeen isku dadayna qaabkay ay markaan hablihii ay tageen ana aan tegay hablihii gadaba yeedhan ay gudheen xinantay eedada u ahayd ayaa xitaa naqaab naga xidhatay markaan aagtaysan qura wallaiyo maal qiyaamaha waa laysoo qalidaa in iyadoo naqaabka ka qaadnay cunto cunisi bartaa fardiy qofki minyarka bacdina istaday miniga iska kindatay haayo dukaamada 500 koobka caanaha nagu aruurin stri yaa sadaqa lagu weydin eedada ayaa isku daday maantana kuwii baa dacwad ku wada haddaba burca mayna dad joogo haddaba dadkan tumaalada hoo burca joogo miyayna isqabanayn war miyayna isqabanayn war haddii xitaa gabadhan ay magaranaysa aad ku haysan lahaydeen baraha bulshada ayaa magaranaysa ay lacag kasoo gashay oo lacag loogu soo diray oo lacagtaas waxa naga siiso dee wax aqliga galay noqon lahay dee lacagtii baraha bulshada laga soo gelayna wax cadaan ah bay ahaydoo filisan baa lagu soo diro 3,890 bay ahayd 1,700 baa ka gaadhay gabadhii wax kaloo ka gaadhay male calool xumo ani waa iska fakaraama marka qaar waxaan dhahaa dadkan ilaahay muxuu dadkan magaca gabooyaha ku wagaajiyay war dadkan maxay yihiin war dadkan xaggee ka yimaadeen
imaade rayala wax la qiiq qiiq isku dhameen ahay gabadhaas waxay tir ii soo duceeya waxaad igu soo duceysaan walaalahayga Soomaaliyeed inuu ilaahay bay tiri magarasaynanteeda yarna ii caafiyo waa la iga sarxay dhibaato waxay tiri maalin kasta waxay tiri cid kasta carabkaasaana la gashaday allah waa santa $300 bay tii xamdi weliba aad adigu ila soo hadashaad ii fasaxda adigu tiri walaalay adigu dee aqalka iskaga jafjafo iskaga hagaagaajidi ayaa laygu haystaa bay tiri wax kale ma waxaan kuri walaalata maxaan ku dhahaa ma qod aqalka ku qodo meel ku aasbaan ku dhahaa $300 ilaahay baa ku siiyey baraha bulshada doon dadka habeenka waxa xalin gabadha ma dhibataa lacag baa loo hayday gabadha haysa siiya ayuu qofna ilaahay ka keersiiyey lama siin haddaba 1700 baa reerkii gaaray 1000 iyo dheeraadkii kale 2000 iyo dheeraadkii kalena sadaqa ula baxa baan ku niri waxa kale masaakiinta jilicsan siiya baan niri ma fahanteen iyadan intii lagu lahaa ka bixiyo xaqna waa u lahayd gabadhan haysa inaa la siiyo ma deyn baa lagu lahaa deyn laguma lahayn marxuumada anaa ku xisaabiyey maanta ka marada ka dumiyey maanta meel akhri gabadha waxay ku tirtay 500 baa lagu leeyahay kunna maalinta dhimataan kursi fiican oo aasa 500 xoolahay siisa 5 neef arhiya soo siisa bariiskii daqiiqdii adduunkii sonkortii sharaabkii timirtii waxaan ku racaanihi wax kasta waa looga baahan yahay meydka marka la aasayo halkaana 5tii kala gashay shidaalkii baabuurka adduunkii naxashkii wax kasta baad waal soo magara saxbaada dul dhigaya lacag baad dul dhigaya meela socotaa biyihii biyaha kaliya laga baxay booyada 4 foosta 5 foosta ku baxay meydkii ma fahanti halkaan habeenkaana kun baa galay maalintii la aasayay maalintii saddexda la laabayayna saddex neef oo $300 lagu qaaday waxaan ku wari madax shubki waxaan ku wari bushuruud waxay dumarku tixinahay gambooyin loo bixiyo qofka dumar ah waxyaabahaas oo qanaan lacag aad u doodo oo gaar ah gashay hadda ma fahanti deynkii markii laga bixiyay oo magaranaysaa ay gabadhii maanta xalaal laga dhigay oo magaranaysaa ay maasha Allah nucdiyoon dhulka u kala dhicay kan nafsiyad 300 soo hadhay waxaan dhahaa waa hayaa waxaan dhahaa ma ninkii shalay deeriyay oo magaranaysaa yiri waashi hal ugu baan dhahaa ugee kaarkii wuxuu tagay xinaar ruux socda xir kaarkan bal xaka soo kashay kaarka ii xira kaarkii ka xira marka marxuumadii madina u duceeya ilaahay inuu magaranaysaa ay dambi dhaafsiyo jannada firdowsan geeyo iyadoo maanta meedkeedu yaalaaba qalbki soo galay ninka tiriyuu soo gelin sheekadankaas ku soo gabagabeynayaa insha Allah sheekada waxaan gelayaa Nimca Yasiin tii aan needkeeda xaq ugu dambeeyay iyo wadankii markay tagtay insha Allah wayna kaas Nimca Yasiin baan gelinaa tagwalaas Ilaahay uu naxariisto dhibatay tan xamuusana san Ilaahay caafiyo maamadan iyadana iyadoo dhibkaas la soo martay gabadhan walaasheed ah oo magarsa imaadir saddexaad yihiin la rafaaday da waxay wax ka daran baad magarasa dalkeenii ka jira walaalayaal Soomaali hadayna dulmi badan ba jira dulmigu waa ka dulmadiido dulmidoon ah noqon reeraha tumaalada ah oo burcad degan ajeeb ba tiin ba ina leeyahay gala gaara dadka daaya walaalayaal dadka daaya gabadha daaya oo gabadha carruurteeda qaaq baad kaga siisay daaya maalin kasta wallahi billahi baraha bulshada ina ku soo dhiga rabtaaba ku wallahi xitaa aan ku soo dhiga codadkaaga ma ku gudbiya dadka ma ku geeyay halkaas ay ku ooyeysay inaan tiriga xamsan za dhaqtar halgeysay la rafaad la tiba ay ka dhimatay ka baxday tan oo tayga soo dhacday markii la dabagalay xari waa sixir ninkaas aan asirxay yaablahood as jabuuti naag ka timid iyo naag oo sakatna walaal xid u taag adaka na xid u taag adaka gabadha shiri loo dawarayo isaguna ka carar ummad islaamku dawarnimo wax lagu siinayo kun ka shinay 500 loo baahinayeen xay ahaan anigu soo dhigay baraha bulshada ayaa leeyahay $200 bay oo dhaxlayaal ay haysata ma fahanteen marka aad baan inii salaamayaa insha Allah taas intaas mowduuca kaga baxayna waa inii salaamayaa Nimca Yasiin waan jaalinay habeen dambe ka hadlina habeen dambe aas ka saaxanay walaal xamsnaya Nimca Yasiin mani wadaa dambe soo fursatay ala warci cilidina ya warci cilidina walaalayaal intaan qarnaya badan reerahan aan iska dhawray reerahan u dadooda maarta dad ma aha mayo ma wada أكثر ويا أكثر كوفي عين أكثر يلي إننا بيها كرة سنتا شيء كنس يلعب وفي عين ولا ما كان سوى حسيات وعطنا سوى حكي حوغا من عاتو ولا فنجا مبورا توارا بلا بلا أركان هيدا الحمد لله الحمد لله ناقران حقيلة قليلة هذا اللي نقول ده اللي معايا سنة وينيقة
way hay nimcay yasiin insha allah baraha bulshada waa soo celinay waxaan hayaa inta asoobloob inta asoobloob hay aqoonyahan nimcay yasiin maxkamad baa lagu furay nimcay yasiin yadoo xisleeda sheekada inta qab ka siisay adadan ceebaysay isugu shimadaan u wada isugu kamar iska jeediyo isugu bar iska jeediyo ala shada miyad sak kamar kan soo dhistay waan dadale wallahi billahi tallah daan ay aysan habeen dabum ka hadalnaa nima yahow nima niga diisan in garbaash fi iyo tacsid iyo saddex wada nima niga diisan nima yahow ya ha wallahi shuma doona hadaji shuma la ma aan samay loo chaadida iyo sidoo kale nima yasiin maxkamad baa ku furan ayaa baraha bulshada waatiin sheekadii bariga ad weydeen iyadoo sheekadeeda hawada marays umadii oran ku soo wada jeesatay dadkii oran wada arkaan meel kasta waad ceebowday qof kasta la dhaho iskada soomaaliya ajnabigii la tuso fiidiyo ugu dhayahay dadkan sinjiba ka dhexeeya dhiigoodu waa isku mid u leeyahay ayay waxay tiri waxaan qabanayaa dhiiga dhiigan qaadaya rabadaan markay baxdo ayaan dhiiga qaadaya haliga joojiyo baraha bulshada aniga naag waxay imoodaysay mise dhariyeenaan ahay naagta masuuliyadii halayga soo qabto naagta masuuliyadii weelka hadasha halayga qabto waa kaas dadna hablihii hawshii la waday demogaranas faamiligooda hadal yahay xaggii saasay tiray bariga uu yara dhigno sidii ma bariga uu yara dhigna bariyahan baa way kana satay bariga bulshada haddana waa loo tag wax la nimcooy dhiig baan rabaa inaan la qaado jabuuti dhiig lagu soo qaado maxaa dhacay sagaalaad bani manay ba tiri sagaalaadka sidii loo sugayay toddobaad bay kasoo degtay noo harkiisa toddobaad markii hargeysa kasoo degtay baa loo sheegay kuwii kale waxaa way soo degtay walaashid baa soo carartay walaashid markaa soo carartay hargeysa ugu tagtay hoteelkii waa laga furwaayay telefoonadii bay qaraacday way ka qaban weyday meel kasta u martay sa u aragto nag waa diiday markii diiday nag kasta watay iyadana telefishinka soo farsata soo duubtay watay tiri magaranaysaa waayaha waadna magaranaysaa casha nimcooy waan ku nimid waa naga furweyd waadna ballamisa sidan baad noo gasha telefoonada qaban weyd ninkan xooga ugu hoosna waati ninka watirinasa islaantiada weydeen telefoonkaygu waa kaa tiray nimcayasan waati lef soo gashay astiri baraha bulshada haddana iyo lagugu kicin ee markaa adigu isdifaac waati soo gashay barihii bulshada nimcayasi waati tiri anigana sidan calaashana dhac ugu dawarsa camalnoo waxyaaba aduu iska jilicsanaad arkisa waati ku hadashay dhi aneed baan u imid dhi aneed kan qaadaya hargeysa ma jooga babababba okay dhi aneedku waxaan kula heshiiyey inay jabuuti lagu qaado ilaa abtinow aan sagaalaad ku jirno nimcayaasiin dhi aneedku way diideen qaado waayo waad ogtihiin ana waan ogahay iniguna waad ogtihiin allana wuu ogaya inay labada hablood walaala yihiin inay hee labada hablood walaala yihiin hay baad ogtihiina waad ogtihiin dee dhiiggii markii la qaadana way ceeboobaysaa dee waxay islahayd dhe aanaydka qaad dhe aanaydka markaad qaadid habrahan dhiig halagaaga qaado odayaal qoto qootaa wax u dhiibtid hawlihii way isku xidhmi waayeen hawlihii maadaama iskugu xidhmi waayeen dad daacada jabuuti jooga layiri dhiig saasaa niliga wada qaadaya dad walaalaad tihiin waa kan waa gabatino qurbaha markaad joogtid dadka soomaaliya jooga wax yaryar bay kuleeyihiin dadaalacag haysatid waxaa islahay dadka dhi aanaydka qaadiya waad iibsan kartaa ilayada sacad muuse iibsatay oo qabiilkeedii ku gashay lacage waad iibsan kartaa bista laakiin qoladii dhi aanaydka waxay dheheen adeerha adiga iyadoo keliya inigu xarboonayno kaa dhiigana naga qaadanayna dhe gabstambeedkaasana dheecaan laga qaaday waalimaha dhiigga laisku shubayo gacmaa laga daadinayo way diiday dhi aanayd waa isku mid abaayo dhi aanayd haddaan dhahiyo dhiid ba haddaan dhaaba soo dhiig guurmaha shiriish lagaaga qaadi maayo waaba candhuuf dhiigba maahe waaba candhuufta gowska dambaaba nag lagaga siinaya bali laga qaadaya iyo timaha ayaa laisku jaraya bali ma fahanti ilaahu bartan ma laga shubo ma fahanti gabadhii way diiday hargeysay joogtaa maxaan kuri dadkii kabxalkaasay soo fadhidaa madaxweynihii cadaalad mahayo kama shaqaynaya dad madaxweyne cadaalad ka shaqaynaya dadnaadeertiiba sheegatay surku kusoo dhegi lahaa islaanta yar wuxuu qaban lahaa ma fahanti hadiida waawaan carab laani waxaa nagaga mushkulsa oo nin soomaalida asunta harka dhii aanayd baad rabtaa inaan lixaysno dhii aanayd waa dhiig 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 se waan carab laani waxaa nagawaa ka dabagelaysaa ana dabagelina dhegaysta waxaan anaga inii sheegayna see waay dhii aanayd dhii aanayd yes waa dhiig dhiig waa hadan sanada waan dhihi karaya dhiig dhii aanayd diid diid
أيام هرا حن كري واي وحين حن حن كري واي لأنهم حن حكرا بضلين بضلين غير بضلين بض بض بضلين غير بضلين وين حنا قان وقت لما قالوا سيدا هرنا سيدا هذا بضلين وحكروا أنا كريم قاعدة بريس كل فوق أنا ما قاعد كلام الله هذا مدعت مدعت مركا سلق يرفعت حلي لحد لحد إن يهيب يجتة كنت أنا يشد أيترى لحد إن يهيب يجتة لحد إن يصد لحد إن يو دهراد يو كنت أنا يشد قف كتيرة كهر نلاش الصومالي يصد أي سلوا جزء كل يقفك سوى حلو صبر ولي بعبد عبد ربربو قرعة كتير سديبو إن أنت سهر كان معنت أسو جرسي صومها وحسي عجيبة كاسة إنكرتها وأي ديد قبيل كاجا وقول لي جاء حدات إنكرتت عليك وطالع حدات ليه لهيت أنا جو حنا يبيش أقرب بن حنيف جواي ووحن كل شيءني متجانا وعي لكن بيش شخص ينكسر كذا هل يوجد ده وانا عدة بقول لهيت مشرتو لكن لي جيد بكتبت ما فهمتين مرك على كل حال مال دعات لا يكون تيجينا الحرية على شيء ذا خير كم تيجينا الصحرية مدين سنة تيجي الله قال الإنسان مارك أنا لش ما تيجي وش عند سنت على لعيبة ويا لعيبة ولعيبة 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 وش ما تيجي عند بهيد الله الله عشان ما ده مسكت قاعدة عشان ما ده نقول الله بتشي على خصص كذا على ربته بدون مارك أول على يالو كبدي هبلو جوغا انجريسكا هبلو جوغا سويدن هبلو جوغا محالا دهاي كندا ايا قصو حريري وحان ربنابا ليهو رحمدييي دعوت باهم قادني دعوت انكو قادني واحيت هاي لابابا هبلها كندا يقلصو هادلي واحيدين حتى والله يقويو كمتران دادك كندا والله يقويو ما هو قبيلون كاكلاصو ماري لكن هبلو وداد ده دين تين اسلامكا ما قبتو اعباهار دلاي سيدا اغلا اني كبير يفخفخ وحا اوصميسو وحن لتكسنينا شريعة إسلام في لتكسنينا أوكي قبلها إلا صاحب لي وشوجا معركتي السويدن يكون شوجا معركتي يو جبوا يكون شوجا لندن واحد هن أنا قد دعوت أيام كفر ماي دعوت ده صاح قالوا واحد وشجعتي إن يتهاي بشر جبوا كسيت هاي بشر يبريد أم بأناسد أم بره بن حنيف بهيد وهاي مقرن ساي عرالة المقرن سهوية تسيطان اي تهي نمع ياسين لدهو اي باسبور كساتيسان كاكو هاي ستا اي كو عيشتا عايدكو قاعدة اني مدقان تهي افكي دينا حتى وحلقة هيا كليبة دينا لو هيا انا اي تري انيو ما ايه بتري كبوي ملا سقطة خير كان واي شيغانيا واي صوحدين اي بانك شيغتي سيدا درات ايد وحان دولنا انا محكمات صارنا المقرن سا محكمات دانا نلتكسونا محكمات دي هاقو نلتكسونا دي شاك شرقيقا وعقونسو ده وحي اي دونيسو هلو عقونسو ده لكن نافتن قوية ماها وكاسي ده ماها يدانا تري وانا كالكريبة دي حبنا لغونا اياها ودا والله ايدي الله ودا لغونا اياها مفهمتي مارك حسابت عاقير باتسكتري قبيل كاسونها قبيل كاسن قريا شرقيقا قلو دفو غوريا دي اناقا نما شيكم واعطن دي كريبة دي يضوون بلايا عجر دي يضوون يوتيوب كي كجرا محكمة ده الحرقية هي ساي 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 تري قضية بالغوص أوغي صح لابا محكمة دود باسكي تي إسلام كرا ويسوغيسا والد كيدا إنكرتي ميلكا قدعبا تي قالبنا ويسوغيسا معيرك يقول بودي محادو قوانا يسان ريالك يشيكا تيو والله والاسكا قد بي من لق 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 واحيكتا ماركا واحد ترى برامش كاس إن شاء الله هبينك إسنين تا هبينك سوق لسا سالي السدع هبينك سالي السدع سوق لسو وسوق بينا تقول له سالي سدع وقوانا عاوة ما انتوا سنين عاوة ما انتوا حيرا حد بريوة سنين أو بيشوة سديس ما هاسكول مليم قوي تونك بيشن سكول كلين
بلاوينا ما هبينك سنينت من قلبني ماذا وبري قلبا ما ها سنينت وابن شوكنا تام وبري سبلنت وبري قلب بري قلب أنك هذا أنا جم ركى قلب دير إيه تاي غير ما كرنا ساي نوت أمريكا أيس برقة أوتاي طبعا كسم حلو مركع صباح شلا جهاد ليا دتك أفعل بيه يا قاني دينتو حيك قبط دتك دعويني هاي والله بيكوت كاجي بيكو قصو قلنا والله والله كوت كاجي بيكو قصو قلنا والله والله تضحى على بوان حرانا هو سومالي لان يا بودلين يا زوماليا عبرت زوماليا بودلين سومالي لان أبا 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 صغار تان أكو قاس ما شاء الله نقول لك حي هاي والله يبني بلان بلاي لخاطري بلاي لاي تشاو تشاو الله ينو بلانا قف هو حر ولا لا فاطمه قف هو حر ما كسو قبطا قال واحد يري لا دود بان كسو قبطه فاطمه بل عر عر كما فاطمه فاطمه ميم صفتحيه فتحيه فتحيه ابراهيم فتحيه ابراهيم قف هو حر بيتري حر واتي انا حر بان هي ادنى حر باتي لكن وحياه انا حر كل نكون كريم بيتري قبو الله شدم في القبو عرت يا حبيبي ماي ولا لا أنا يوم حلا يقرا مني أنا ناقل أنا سجل بنسوق مالنا سجل القفص إن شاء الله سجل قفص سجل سجل ناقل عندي ربنا كاتب تلنا بلا فكرت ويني بنا سحر قدر كله هو يمد بقى زوجي الله الله سودو حمدي حياتهم كسرات الله سعودي ككورن باي والله ينفي عي حمدي وأول مرة وأول مرة أنتي من أنتي وين صار قلارت وانسلام يا دتك أنتي وين رادن هاي نصيبك عاوي بصوب يا جبر حمدي وانسلام يا أديك تادي وضيع دم هذا هو سو دو تي بحيس أنا قلت بكاي قصيدة عيي ما تي حمدي ها قصة قصة حمدي إني معي ياسين أيام درة هاي ستة قفلة برا أنا ما أتحدي أنا هاي معي ياسين قفل على ها قبر لبرا قبر يدور يسوي قفل عن تاني ما جرت هسي كده كمان تني معي ياسين هاي ستة ياسين ما أنت وقبر وين وقبر ده وين الدرس وما لي أرد كده هاي ساعة هادنا دفننا هذا هو دكوي ريان هذا هو كده بضيع أيام ده هاي وهديد يعني تسكت أنا كده يعني والله إنه معي أكون فان الله أنت بوش هذا سيد يعني تاي وقف عنا وضد كودن با وضد عيل وضد وأنت دي ضد كو كان عدنا يعني قف قدو ضد كو وهي سامو ودفنا هي تعد قاري ما له سمال ده صدنا يعني وقف مثل سمال دوردن صح أنا إنه معي أسين هل متبان الله ها الله بدأ قف عنا وحتى الله بره يركض على عنا كيس مقصدي كي دلعي صح تطلع أنا ده كم نوم هي أنا إسق هدي هدي هرتاي غير كده إسق قرن إنسان هاي ده عواقب ما هو تهاي دي أنا دوي أباي دي أنا دي دي مرك ورا واحد دي أنا دبان قاضي بري بشيء ده إسق كده بس إسق فلسي سي أنا ضد بعيس ودرت واتي الله يسوع عبد كل يري بقول يري كهدي وائل ما كنا ري مرك ده مرة دي أنا تمرك سومال لان تكتي هدي وي دي ده فعل مرك ورا بره بشيء صفر تحت وانا برا هاي دي أنا دبان قاضي كهالي أحسن تمرك وتتري مرض وياك حتى تقول لا دي سانت لما أقولين أقول شو تقف إسكت مسكين هذا يسوى بكرام سيرنا سود تبدا أفر هذا وين لعبت وعمر يان ريال وده ما نقي ما فهمت ولا دي ولا شيء أسعار كان والله جح مرك استوى والله جس صاحي حري وحوي أنا جماعة بيش الجبوي ريال طلب ده جبوي كل شيء سي ما دون يان ما خبرت على مرة رب ما دون يان لكن واحد عن دون يان إن علشان أضيع أرلاها تصنعوا إنه نتوق هاي أيد تبدا فيسبوك من بعد؟ هلاو؟ وتدق تدق الصوع عمرك يلا يا عم. شكرا ولا. سوق بسنا كوسف لي سوق بس. وحاول قرن مو ثانية مدنة هيكال. ف. دوي.
بدوي بدوي مولانا عيال بدوي مولانا عيال حاب ترى صادق انا اقول صفيري يا سوخر الله دمي يخي دمك يا لي وين السلامة يا ان شاء الله عاد بقوم هتسنتهي ya aruurta ballan ballan yahay waa sii ordaya waad garanaysaan qurbaha ballamihiisii hawlihiisa berri waa isniin saacadda waxay sii socotahaan eega hayaay waa 1:20 inagu kala kaxeeya insha allah hooyan iskahay caruurteed iska korsanaysan ilaahayda iska ordaysa ballanba ii taala dee bayba inta yarna wayna soo gaarsiinayay aniga ma ogtahay ciil waxay iga haysay gabadhan nimcayaasi ciiliga ma haysa hadda horan soo rafa ciiliga ma haya reeraha waxa ciiliga hay tumaalada isugu sheegaya burcadiga gabadha maskiinta ah dhibaatada ku hayeen iyo qisadan iniga soo sheegay ciil bay hay hadda laakiin marka inala qashad ciil ku weera baba marka hadlay wallahi leefkan waa balaayo leefkan waa balaayo waa balaayo waa yan balaayo aad baan inii islaam yaa walaalayaal meel kasta joogtaan jannada inoo ballana wayna kaas wayna kaas ما قبسات الدم حمد وانا كوش كوفا هنسي لا قبوية معوية بسم الله قبوية معوية حي وما هاد سنتين باي نقول على كل حال واتكدر رك سنتين هبين يوم عنا بان كشاك انا ما ينقص يحنا ما ينقص يحنا ما ينقطرنا هبين يوم عنا برطي نقص يحنا قبوية قبوية وادلت وادلت سيد اما كباشا المحارر هاي قرحة جسو كلي قرحة جسو وحلو قم بدوبي ما هاتا قرحة جسو بيلا بدن سكومي تجي saaso kale weeyaan gabooyo wax la isku tagay walaalayaal 92 giba la sameeyay 92 waa shalay toole sax wala la 92 giba la sameeyay ma fahmi kartaan marka digabooyo wax lagu midoobay walaalayaal sa u fahma midgaan waa ay waayda inigu wax leeyla soo dhaw calaykum salaam raxma sidoo kale soo dhaw waa ayda lagu xayay ma fahanteen laakiin in xaal dhahay nin wari uu yaqaan dhegdheg ma guraanina dhalidki kama tago anaga musdariyo tumal anas hawle ya har xeer war dheere waxaan ku yiri qolcada waxaan ku yiri hawraar same waxaan ku yiri ya har waxa soo dada ku midowey mid mid la dhig bixiya iyo mid mid la qabiil ah iyo mid mid la heshiis ama culbi isku wada yihiin isma caawiyaan isma gargaaraan wallahi waan baari lahayn inay garanayn ma la soo dhigtay beeshiisa musdariyo mooyaane cid beeshiisa sorry beeshiisa madiban mooyaane caawisan mooyaane wallahi na beel kale ina caawiyeen ma fahanti marka sidaas weeyaan fahma ogaada waxa la leeyahay dadka gabooyo maxay u kacinahay maxay u qabsanay maxay culis kugu yeed dee walaalayaal iniga inaga nimid iniga saaqiya daarood iyo hawiyo dariyo cid kasta xaqiina ka nimid sad iniga isku dhacbtiin bad iniga iniga anigu baayna aniga sida ma isku dhacna xaqiidan meel kala shaqaan kartaa imsa tafaacna imsa baqtuna imsa hada qurbaha jooga imsa hada meelaha mandoon rasa saaf u qalaala imsa liidirada kasib shada chicken iyo adoon waraas ku sheegno imsa soo tahriibay imse baddu inta soo xafisay iyagoo gaajoonaya sida cashabad ku jiro talyaaniintu soo qabtay saab hal baasto magaran saqan siir la ugu daatay arrun aan isna sheegno waari aadhe waari misa baxtay cunay waa digaagadan iyo chicken kara maalinta naqda ku asay isii ma fahmisa gabi gidu hadii dii aanag laga qaado isku dhig bayno nah meel aan kala tagayna ma jirto runta marka in ii sheego ma fahanteen marka wax weey walaalayaal kaaman baa soo galay waa dareemi kartaa kaamka qurbaha ninkii soo galay soo galay subaxii dheer yar meel la soo arad dhulkii qadaya talyaani guu wabnaga sidareeyo durka xabariir oo digaagada ayaa ku soo kirey meeda keentay maayay keentay maabariir keentay xabad digaagada baa durka ku yuu gareysa sala ku soo siinay ar ra talyaani wixii soo maray hal had laba habeen balwadi mise saddex habeen shan habeen baa wallahi wadi talyaani xilliga odagay guu yimid aan ka soo qaaday wallahi aan been ii sheegay rafaadka naga muuqdo marka imaada riyalo dadka saasaatiin ma fahantin wax kasta laqlaqaya soo iska siinayo midgaa midka imisa baqtuna mid nadeerki buu dilay nadeerki ayuu dilo midgaan buu noqday waa imisa midka la dilay dad waa imisa la kufsanaya waa imisa rag Soomaali dil dhibaateenaya waa midgaan uu noqon waayay iishe waa imaada riyalo waxna waa sheekata waxa weeye waa been fakatay been fakatayna runma gaadhi baa dhihi runta markaa in sheego laakiin anigu waan ka daba tago waan gaadhay reerkayga la midoobay gabooya waxaan ku dheeshay waa yaabsan yahay reerihii gabooya xalayna naagteena ka qabsan war madhibaan kalaftigiisi waa yaabsan madiban ku qurbajo ka intii la soo dhaxlay naamiyad waalantahay xamdiye halkeebaad noogu dartay reerahaas
waana la dhaxaa laakiin iyagu hana soo raadiyaan iyagu ma garanaysaa dhibka aan ma dhaxaa walaaladii dhibban u geysan oo walaalo imisa sanaan loo ku jiray imisa sanaan saa u gabanaya khalas imisa sanaa haya dhihi maaye ninna ka baryi maayo dhalashadayde magacii igu cayni kaga tegi maayo baalahan kaga rifaya naag laa dhowr banaanka degtay banaay saaxiib beeshaydan waan u baahanahay in la midoobo see waay aabarini salaamay insha allah jannada inoo ballana waa mahadsan tihiin naag laandheera iga laandheersa naag hawiyaanay daaroodna dhaleen hayaay daaroodna wayna dhaleen midba wuxuu yihi shaydaansana dadku wallaahi bilaahi waad u egtahay buu hawiya weliba afgaalkaad u egtay afgaalka maaragta weliba isku dhaqan baan nahay surooga waa naga beesha madhiba way ciyaartaa buraanburada iyaguna waa buraanburada way ciyaaraan dameeraday dhaqdaan kuwana dameeraday dhaqdaan wallaahi billaahi aadan isugu eegna reerkaas ma fahanta soo walaalkay ma hadde marka caad ban aba inii salaamay insha allah raxma intan kusoo qabtay aba oo qabsan weyday inaan ka sii baxan doonayay marka waad mahad wayne ka soo walaalkay si isku shiri gudbiyo reerkooda eg markan idi laan dheer ada walaal meesha imi ka taabatay mooyane meesha kala taabo raxma ima fahansanid ilaa halkaad hadda taabatay maay halka kala taabo laba meelood bay ku saarsa sida ku taabansaa eeg marka shalay iri iyagu markay isku sheegayeen anaga laandheer anahay anaga laandheer inagu laandheer baati way ogolaayeen hadda markay laandheer ahayn laandheer waa ceeb bay soo qorayaan subxaanaka yaa caadi ha gabooye waa sax qofkaasa karanya gabooye waa heshiis waa wax lagu heshiiyey midyaanna waa cay walaalkay ma garanaysaa igu soo caay daaroodka adduunka haysta madaxda ah soomaaliya cunsa oo kala dabray bobobobobobo ayaa niga reer qabtiya ah ma fahanti haddana ma dhibaanahay waxaan kuri hawiyahaas laga cabsado maraykan saaray maraykan cadaan soo kabacda hel qabiiloo keliya weliba habar gidir yogosa foka baqa maraykanka ka saaray dalkii ayaa kasoo jeedaa maxaa kugu dhacay inaadeer isaaqaad aragtid ya ay la socaana dhama jaar la socaha ceerti iskuna dawada dad dhiiga weliba isaaqa dhiiga waa isla bixinay sama isaaqa dhiiga waa isla bixinaa ninba ninku dhadigu dhiiga la bixiya wallaahi billaah marka insha allah gooliya gobonimana inii rajaynaya meel kasta joogtaan walaalayaal beelahan ma heshiiyaan wallaahi billaahi ani gabooye waa u doodi jiray laakiin maay laakiin marka inan laga kursado ama dhib ku dhaco ama dulmi ku dhaco waan ka hadlayaa oo waa dulmi diid baanahay laakiin waxaad igu ogtihiin anigu waxaanahay hooyo soomaaliya dhib bala doodaya kabax gabagabooye waxaas weliyabile walaalayaal youtube baa furanay warka youtubeka wuu furanyahay lacagtaa soo badatee nag kusiiya meesha casay 10 jeer baan inii sheegnay wallaahi ayaan dhe waxaan kuyiri kamaradan soo iibsanaya marka ii kala kacdo lacag ma haystee marka ii kala kacdaan lacag hela ma aragta kamaradan soo iibsanaya halkan dambe ma aragtay magaranaysaa imika daaqadan iska jeclaa laakiin gidaarka cad waxaan ku dhajisanaya dhax halba ku dhajisanaya waraaqa weyn oo 200 doolar la siiya hal mara dhimaa gidaarka dhimaa gidaarkaas xidha dhax ku siinaya kamaradan soo iibsanaya waxaan kurka la dho bahalo qashaafaday waaweyn ada adduunka dharaar ka dhigade markaasan xalkaa youtubeka waxaan baranaya sida loo jarjaro filmada markaasan xitaa kuwa fanaaniinta somasi iska daya kuwa fanaaniinta kuwa heesaya kuwa kusii dhegaya sinke iyo maa la dhahaa iyo ma garanaysaa inamada ee ruuda meesha soo gelgelaya iyo xitaa balbalaarka xitaa dadkaas iska bada luululayaa moogta kuwaasaan ku dhegaya markaasan waxaan dhahayaa dhac kasta sidiina odayga ninkii boqorka gambiska dhac dab filmaan soo jarjaro weliba iyagu markay ka sheekeynayaan si xaragle nagagama qosliyeena wallaahi waa nagagu qosliyaaba qosalkii adduunka facebookana eftana waaba tuurayaaba efta dhanba hawadan raacinaya anigu eftan caanka hayde youtubyada youtuberka caanka ma ihi allah shaytaan ku yaal ordo 5,000 iyo 6,000 oo nagu daawanaysaan intaad carartaan taga beeshka maxaa dhahaa facebooka xamdi kalka xalku qora way soo boodaysaa lag dhag subscribe maal dhag kusi kambaleedkeera dhac kasi saddex uu soo saaraya kasaran nag kusi kabacdi facebookaaga igu soo sheer karee ha lagu yaacano see way na soo saara ya ana salaamayaasha janadayna walaa mahadsan tihiin dad badan baa ii saaray habeenka dhawadan sidaa iri waad mahadsan tihiin snapchap duniya waxa xiranaa iska soo duubo snapchap iga dhigo snapchapka dad badan igu jiraan dhawareyaadhe waryaacay hayaa war siiya sheer iyo leeg xilligan maxay dhigay 4 sanaan ku jiraa xilligan maxay dhigay gaadhi ma iibsan ishaar gara insha allah janadayna balna nabadgeliyo nabadgeliyo waa inooyo habeen dambe insha allah waa mahadsan tihiin waynikaas waxbarashadii baa la bilaabay jarmalka wuxuu xubnaa fasaxyuu ku jiray waad ogtihiin
صحيحة هذا ولا قص ولا بتي كوبي تمنا بينه بلعب ميان عشوري بيش كوبي تمن كده شغل كنا بلعب ميا باي باي إن شاء الله جنة داينا وبلنا كين جو ما له هاي خرج الصعمية أفنجريسي نصيحة لي والله يا بني سلام يا رب باي باي دم بيجينا الله هذا فوق هذا يوتيوبر كا يوتيوبر يس يوتيوبر هذا أنا يوتيوبر بيت كل هذا يوتيوبر كأنا كبيرة خلاص يوتيوب يوتيوب والله هاي أنا يوتيوب الحمد لله لكن واحد ربع إنه لحق بدن إيه نقطة أور كلابتون يبصر موبايل يبصر أدون يبصر تشتر كبر تدق دق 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 أجيب كسي دق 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 أنا عنده هاي دقيقة ياش نبغى ده قال يلا وين السلام يا وين هتنتين تتكتاغيرها إيه موجني أمر كستي أنا جد دالين دقيستة قارو حيقولها والله يا حمدي عن تضم كوكو كرسنا يدقها عشان أقولش كرسنا هذا الكعبة والله فاين بو مد واحد الحافظ يدو حلقة جاية قانا أفقرح مد واحد الكرباشة ورب لها صومالي دي له ويدا وما هاد سنتين رجع صومالي وما هاد سنتين قال يلا جنة باي باي see you tomorrow good night ciao